بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kulanti wacan oo wanaagsan daawada iyo meel kasto aad ku nooshihiin halkani waa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa midti aan noogu barateen inaan isoo gudbino war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa aan idinka haynay warkana waxay la socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Xasan Faarax Cabdiqani Gadari fadhiweynaha mudanayaasha golaha wakiilada oo shurgudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa fadhigooda maanta golahaasi uu ku furmay jawi degan kadib markii fadhigii maalintii shalay uu miran dhinaca afkaarta iyo fikirada ah uu sababay in xildhibaanada golaha guurtidu ay soo gala dhex galaan mudanayaasha golaha wakiilada isla markaana ay ka codsadaan in dib loo dhigo fadhiga oo la hakiyo fadhiga xildhibaanada golaha wakiilada iyagoo shirgudoonka golaha wakiiladuna talada ka qaatay golaha guurtida sidaana uu fadhigii ku xidhmay mudanayaasha golaha wakiilada ayaa dhammaantood ka soo xaadiray fadhigan gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa madasha golaha wakiilada ka hor akhriyay qoraalka magacyada xildhibaanada soo gudbiyey labada mooshin ee iska soo horjeeda ee kala ah mooshinka lagu taageerayo wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiiladu uu ku hawlgali doono iyo xildhibaanada kale ee watay mooshinka lagu taageerayo in waqti lagu daro fadhiyada golaha wakiiladu uu shaqayn doono ee uu ku hawlgali doono gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa xanuuqda hortooda ka akhriyay nuxurka qoraalka labada mooshin ee xildhibaanadu u soo gudbiyeen isla markaana sheegay in labadan mooshinba loo gudbiyey la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada isla markaana fadhiga xildhibaanada golaha wakiiladu uu xidhan yahay uu sidaana ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada qaar ka mid ah xildhibaanada watay mooshinka wax ka beddelka xeer hoosaadka ayaa si adag uga biyadiiday dhawaaqa gudoomiye cirro ka soo yeedhay ee uu kalfadhiga ku xidhay waxaana sheegay in gudoomiyuhu ku kacay sharci darro oo isla markaana uu caburiyey fikradda iyo aragtida uu dastuurku u jideeyey xildhibaanada golaha wakiilada ka tirsan isla markaana gudoomiyaha ay u sheegeen inuu dhowro xuquuqda uu xildhibaanku leeyahay ee uu ku soo bandhigayo fikraddiisa iyo aragtidiisa waxa weeye mooshin baa la keenay mooshinku waxa weeye in la kordhiyo saddex wiig lagu daro howlaha loo yaalo idil aanu qabyo tiro aanu dhammaysanno kolka haddii ay tirada loo baahan yahay xildhibaanada ay mooshinka keenaan waa in la aqbalo waa waajib horena waa u dhici jirtay kolka maaragtay waa in kalfadhi aan caadi ahayn la qabto oo saddex wiig hadda ma ka yar haddaan ku dhammayn karana waa khayr weeye haddii kale saddex wiig waa inuu firaado waana waajib gudoomiyuhuna waxa la soo jeeday waa inuu qaato si kastaba ha ahaatee murankan iyo isqabsiga xarkaha goostay ee mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ka soo bilaabmay mooshin si duuduub ah looga ansixiyey golaha wakiilada iyadoo xildhibaanada xeer hoosaadka watayna ay si duuduub xeerka ku meelmariyeen xildhibaanadan ka soo horjeeday xeerkan golaha ee lagu meelmariyey ayaa sheegay in aan waqti la siin lana soo akhrisan oo si kadisa oo degdega xeerka loo meelmariyey xildhibaanada xeerka wax ka beddelka watay xeer hoosaadka ee fadhigan maanta ka soo xaadiray ayaa tiradoodu dhammayd 15 xildhibaan ayaa gudoomiye cirana ku eedeeyey inuu cabiriyey fikraddoodii isla markaana uu hor istaagay mooshinkii ay wateen ee ay ku sixi lahaayeen mooshinka xeer hoosaadka ee dhowaan sida khaldan golaha wakiiladu u ansixiyey iyagoo gudoomiye cirana ku eedeeyey in xildhibaanada golaha wakiilada ka tirsan oo ku abtirsada xisbiga talada haye ee kulmiye uu ka saaray guddida joogtada ee golaha wakiilada murankan ka dhashay isqabsiga xildhibaanada golaha wakiilada ayaa salkooda ugu badan uu ahaa xeer hoosaad awooddoodii hoos loogu dhigay isla markaana booskii golaha wakiilada ay ku lahaayeen ay meesha ka baxday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo labaduba ka soo wada jeeda xisbiga kulmiye xildhibaanadan maanta mooshinkooda la hor istaagay ayaa si adag ugu sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada in uu dhowro sharciyadda iyo maamuuska golahan u yaala isla markaana uu tixgeliyo aqlabiyadda golaha wakiiladu sida ay doonayso iyo sida ay rabaan ridwaana kiid caydiid ismaaciil iyo cawi cabdikaahin telefishinka qaranka soomaaliland xarunta golaha wakiilada magaalada hargeysa
dhinaca kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee maanta horkeenay saddexda mooshin fadhigii golaha wakiilada ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen tallaabo ay ku tilmaamay inuu ka hor istaagay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland fadhigii maanta waxay sheegeen in mooshinadii ay soo dhigeen uu ahaa mid sharciga waafaqsan waxaanay ku eedeeyeen guddoomiyaha cabdiraxmaan cerro in mooshinkaasi hor istaagay iyagoo magaalada Hargeysa ku qabtay shir jiraid waxay xildhibaanadaasi sheegeen loo baahan yahay in dastuurka ku soo noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland iyo saaxiibadiisa uu ku leeyahay golahaasi iyagoo ka hadlaya xildhibaanadaasi waxay yidhaahdeen waa dareensanaydeen oo waa arkayseen guddoomiyuhu marka intaa gaadhay halkii ay ka ahayd inuu labada mooshinba yidhaahdo miyay jiraan wax ka soo horjeeda fikrada kale ka soo horjeeda haddii ay fikrada kale ka soo jeedaan dood baa la geli yar dabeetna cod baa la qaadaya ciddi ku guuleysta ayuu mowshigaas marka haddii cod ku guuleystana waa la tuuray oo ansaxayaa haddii laga cod batana waa la tuuraya taas wuu ka booday waa arkayseen wuu xiray shirkii waanu ka baxay annagu malanaan bixin buuqna maanaan samaynin waxaanu doonaynay haddii uu ka baxo inaanu fadhiisno oo guddoomiyo kuxigeen shirka guddoomiyo la shirkii horkiis ka socdo waa arkaysan qas baa laga sameeyey kuraasidii baa la jibiyey muxuu ahaa kuraasida meesha laga qaaday leyrkaa la baktiyey shaqaalihii baa la isticmaalay xataa qaar ka mid ah goobjoog baa wada haydeeno waxaan u malaynayaa inaydaan u baahnay in dhiteys intaa ka badan aanu idin ka sii siino markii taas dhacday guddoomiyuhu shir ka baxay rag halkan fadhiya qaar rag ka midii waxaan u tagnay guddoomiyaha waxaan ku nihi guddoomiye ilaa ayaamahan iyo wiigin ka horreeyey mooshinaha ka dhalinayay golaha codka goobtaa loogu qaadayey mooshinadaa la soo dhigayey kamaad kacayn meesha codkaas ku qaadisay waqtigu maalinba waa si yoom yoomak yoom kayrak maalin adaala maalina saaxiibkaa maale haddii maanta dhinacii kale afarta cod yeelinay maalmihii hore ay sidan u dhacday dee maaha inaad ka galgalatee inaad xaqiiqda wajahdaa waajib bay kugu tahay marka waxaan ku leenahay maxaad damacsan tahay shirkii waxaanu jecelahay buuq dambe inuu meesha ka sii dhasho ma doonayno kuraasidii waa la jajabiyey ma rabno inaan buuq ka galno muddadaad hor taagnaan karta 7-10 xubne mooshin ay soo saxeena waa muddo yar waxaanu doonaa shirkii inaad furto brito oo uu shirkii si caadiya uu u furmo waa kow marnabaadka mooshinadii kii kordhintahaana inaad waqtigiisa koruskiisii bartaa inuu ansixino kii kalena haddaanu jirin fikir kale oo ka soo horjeeda inaad isagana doodiisii balowdo oo aad muxuu ahaa ku dhiirato raganimo aad keento oo aanaad ka baqanin sida shalta ugu dhiirasa inaad ugu dhiirato waxa weyaan sidii noo hogaaminayay buu noo hogaaminayaa laakiin mooshinada yimaada waxa weyaan waa kuwo sharciya oo golaha sharci ka ah golahana hawl maalmeedkiisa maalin walba waxaa go'aamin karta inta joogtee koormka ah baaxitaa wax ka bedeli karta hawshii agaasiimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha jumhuuriyadda Soomaaliland uu weelinayo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Seelal ayaa kormeer ku saabsan xaaladda caafimaad ee xoolaha waxay ku soo mareen degaano ka mid a gobolkaasi warkaasi waxay noo wegi doonaa wariyahayga halkaasi noogu sugan wariye ayaa la diiriye agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland maxamuud axmed cagaweyne uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Seelal cabdiqaadir aadan yuusuf ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Seelal waxaanu kormeerkani la xidhiidhay tallaalka sambabka iyo dhammaanba daaweynta xoolaha kala duwan ee gobolka Seelal waxaana ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Seelal cabdiqaadir aadan yuusuf ayaa soo dhoweeyey kormeerkan uu kuurgalayo maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa bilaabay qorshe cusub oo kor loogu qaadayo nadaafadda islamarkaana lagu xakamaynayo qashinka warkaasi waxay noo eegayaa wariyahayga halkaasi noogu sugan cabdirasaaq faarax kadib markii ay dowladda hoose ee degmada Burco kordhisay tirada gaadiidka ku howlan nadiifinta iyo aruurinta qashinka magaalada ayaa waxaa arrinkaasi si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee ku nool afarta xaafood ee degmadani ka kooban tahay taaganahay imika waa xaafada kenya speciali waaxda maxaacaada ka tirsan tahay marka annaga xasiiska si wacan ayaana nooga qaadaa dowladda hoosena way shaqaynaysaa waxaanan u mahad celinaa ilaahay ka sokow maayarka safadaysaasan oo meerad ku haysa xaafada kenya
دولت هستی فی عمر شقیس. عاشقش کنم و گرتال لامی دگواری فربدم با مرا. این هرکش قلعه و حمد دگنه حافظ دطورتا. سیفی عم به ناسا مرا گواری حشیش که آی نوگه گران حشیش که حافظ هم دیگه نهی و حافظ هم خیلی رو خیلی خیلی واقع بود کردم بیشان حالا دنیا قلی دو تا هسته گاری یعنی واقعی کسی که خواهی چیز این سفر دوست مخلاف کنم ناسا مرا بوی سفر اینه یعنی دو همه باید دیگه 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 حشیش که اینکه قلی سن بنار قیم خوب برادم ای مرکی ده کل گوابی خود کل کلی خوشبتا اول حافظ تو میلای خوشب چیز حشیش که دو قیم خوب برای سن ایلهی بنونی بایی تاسه لرگی چی رو یا صحح ما یا قرون یا برای وال بنا که دارن چرت gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco ahna maayirka degmada Maxamed Muraad iyo xilibaan Maarig Bidhi ayaa faafaynaya qorshaha iyo nidaamka casriga ah ee ay ku ilaalinayaan nadaafada iyo fiya dhowrka socodsiyo dadweynaha degmada Burco inaan wax weyn ka bedelay qaabkii iyo shaqadii sanitation ka ama qashinka sida markay tahayna waxaan rajaynaynaa in dadku ay nala fahmaan sida loo shaqeynayo jaanta la qaada oo la jaan qaada sanadkii hore baabuurta qashinka magaalada ka qaada aad bay u yareed eeriyada laga qaadana way iska koobayd waxa laga yaabaa gaadhigu inuu wado mar oo wadada dadna wixii deey markaa uu buuxsamo haddana soo noqdo haddana ummad badan ay markaa dhib ku tahay qashinkaas iyo siday u maareen lahayn ay dhib ku noqotay xaafad kasta oo magaalada ka mid ah gaariga qashinka uu soo maray xaafad kasta oo magaalada ka mid ah waxaanu siinay baabuur u gaar waxaana lagala xisaabtamayaa oo arrinka dabagelaya waaxda ninka mas-uulka ka ah dawladda hoose mas-uulka uga sida waaxda Faarax Omar waaxda Sheikh Bashir waaxda Lixre iyo waaxda Maxamed Cali waax kasta nin baa jooga ninkaas baana laga managementka yacni caqiibada labaan u sameeyay in qashinka magaalada aanu kaga saarno dadweynaha reer Burco waxaan ka codsanaynaa inay sidaa hab u socdo ay noola shaqeeyaan oo qashinka manage gareeyaan kaga saaro inta qashin uu inoo yaallo ayaa caafimaadkeennu uu boqolkiiba sagaashan ku xidhay oo haddii qashinka magaalada ka buuxsamo waxaa laga yaabaa cudurrada faafaaba inay ka dhashaan waxaan mar labaad ugu celinayaa hudheelada iyo makhaayadaha meherada caadaystay inay biyaha ku shubaan wadooyinka iyo laamiyada inay joojiyaan waxaan kaloo halkan uga baahanayaa dadweynaha reer Burco inaanu mamnuucnay oo aana jirin sandaqado magaalada laga dhiso gudaheed oo wadooyinka laga dhiso dabagaalyo wax lagu iibiyo iyo mid makhaayad laga dhiga oo cusubi aanu jiraynin intii horena loo sameeyo yacni hab iyo si wanaagsan oo aanay wadada foolxumo iyo bilix magaalada oo dhan insha allah waxaan rajaynaynaa inaan intii awooddeeda maalkeena wax ka qabanno waxaan idin kala idiin sheegnay idinku celcelin inay cashuurta bixisaan cabdisaafar cabdillaahi tv-ga qaranka bala saabka gobolka salal cabdirisaaq waabari roble ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore qaybta booliiska iyo taliyaha cusub ee gobolkaasi salal warkaasi waxa aynu eegaya mar kale wariyaha ayaa la diriye munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Salal Cabdiqani Ibrahim Awnur iyo taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Salal Gaashaan la dhexe Maxamed Faarax Nuur ayaa waxay ka dhacday saldhigga ciidanka booliska ee gobolka Salal waxaana munaasabadii xil wareejintaasi hadal kooban ka soo jeediyay taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Salal Gaashaan la dhexe Maxamed Faarax Nuur oo soo dhaweeyay taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Salal Cabdiqani Ibrahim Awnur waxa kale oo uu ka waramay muddadii uu joogay wixii uu qabtay Cabdiqani ku soo dhawow baa kuleeyahay halkan waa Salal waxa weeye runtii wax problema oo buuxam inta badan ma laha marmar baa waa yar galbeed oo marmar bay waxay dhacaan intaa yarna waa yar daba dheeraatay intaana wada socon doontaa marka insha Allah Allah ku soo fududeeyo gacan furan mas-uuliyadda kale waxaan doonayaa inaad la shaqeysaan mas-uulka ebka loo bedelay sidii aniga baad la shaqeynayseen gudoomiyaha uu cusub yahay tii waa uu rajayn qaadaysaan hadda Allah ku soo fududeeyo waxa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay oo hadal kooban ka soo jeediyay taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Salal Gaashaale Cabdiqani Ibrahim Awnur taliyaha qaybta Salal aniga oo Cabdiqani Ibrahim Awnur waxaan kala wareegay taliyaha qaybta ee hore Maxamed Faarax insha Allah
waxaan filayaa in isagana ilaahay hawsha uu igu wareejiyey, yacni isagana ilaahay abaal xagga aakhira ilaahay xasanaadkii wixii uu soo rabtay ka siiyo, anigana ilaahay waxaan ka baryay inuu hawsha iyo xilka culus in ilaahay u fududeeyo insha allah. Madaxda nala joogta ee maaragtay bara saaf ku yimi gudoomiyaha gobolka Sayid Cabdirasaaq, isagana waxaan rajaynayaa inuu maaragtay noqdo tiirkayaga maaragtay ugu culus ee maaragtay aad runtii maaragtay samafalka nala qabtay insha allah. Waan la wareegay, ilaahay ha nagu xusto xilka insha allah. Gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaal Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo xilka u kala wareejiyay labada taliye. Waxaan halkan maanta ugu kala wareejinaynay taliyihii hore ee qaybta booliska Sanaal Kaashaanla Dhexe Maxamed Faarax iyo taliyaha cusub ee loo soo bedelay xilkii iyo mas-uuliyaddii qaybta booliska Kaashaanle Cabdiqani. waxaan taliyaha hore ilaahay uga baryayaa inuu cawilno ka siiyo muddadii uu joogayna wixii uu qabtay oo xasanaadkayga u labanlaabo. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawoow gobolkan waxaa lagu saaray mas-uuliyad culus oo gobol aad u kala dheer. ayaan la diiriyay Cabdilaahi TV-ga Qaranka magaalada Saylac ee xarunta gobolka Sanaal. maadka faafinta diinta islaamka ayaa barnaamij wacyigelin ah wuxuu ka fuliyey magaalada Baleygubad ee gobolkaasi Hawd. warkaasi waxay noo yeegi doonaa wariye Cali Aana Dhamay. maadka faafinta islaamka ayaa howlgal ama barnaamij wacyigelin ah waxay ka fuliyeen magaalada Baleygubad ee xarunta gobolka Hawd. gudoomiyaha macadkaasi Sheikh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge oo ka hadlay munaasabadda wacyigelinta ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan jiidahaasi gobolka looga baahan yahay maadaama ay deegaan ahaan dhacdo goob xuduuda inay feejignaan dheeraad ah ka yeeshaan dhaqankooda iyo wixii wax u dhimaya akhlaaqiyaadkooda diiniga siiba xoogga saaraan bulshada daayarta ah, isagoo geesta kalena tilmaamay in dhul seeradyadu yihiin waxyaabaha abuura khilaafaadka islamarkaana caqabad ay ku noqdaan dhaqashada xoolaha. sidaasi awgeed iyana loo baahan yahay in dadku ay ka hortagaan. siduuha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Hawd ayaa isla xusay sida ay ugu faraxsan yihiin in booqashada culimaadu diinkan ay gobolkaasi ku yimaadaan, islamarkaasina uu rajaynayo in baraarujin noocan iyo door weyn ee ku yeelato dhismaha akhlaaqiyaadka wanaagsan ee bulshada. Sheekh Xasan Qoorane ayaa isna dhinaciisa khudbad diiniya oo uu halkaasi kasoo jeediyey amaba kusoo bandhigay waxa uu si faahfaahsan ugaga warramay dhacdooyinka ka jira gobolka ee ay ka midka yihiin falalka isqarxinta iyo dadka masaakiinta waxyeelada loo geysto, isagoo ku tilmaamay ficiladaasi inay yihiin kuwo diinta islaamku xaaraantinimayso islamarkaasina laga dheeraado. Sheekh Maxamed Maxamuud Macalin Cabdi ayaa isna waxa uu hadal uu halkaasi ka jeediyey kula hadlay waalidka, isaga oo tilmaamay in waalidka looga baahan yahay in iskaashi lagaga hortegayo dhibaatooyinka tahriibka, mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada ay la yeeshaan dadka iyagu u darban wacyigelinta ee howlahaasi samafalka wada. gudoomiye xigeenka gobolka Hawd Khadar Xasan Xise oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa tilmaamay sida ay waajibka ugu tahay in alle lagu mahadiyo nabadda iyo xasiloonida dalkan Soomaaliland ka hana qaaday. waxaan uga mahadceliyey socdaalka ay ku yimaadeen culimaaduddinkaasi gobolka, isla markaana ay kor u qaadaysa wuli wacyiga bulshada ee dadka jiidahaasi ku dhaqan. wararka kale ee naga soo gaaraya gobolada waxaa ka mid a kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan xubnaha ka kala socday gobolada Togdheer, Marood, Jeex, Sool iyo Sanaag ayaa diiradda lagu saarayay kor u qaadidda shaybaadhada kala duwan ee dalka, waxaana ka faa'iideysanayay 20 xubnood oo ka kala socday gobolladan. kulankani ayaa waxaa si toos ah u hagayay ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Somla, kaasi oo ay qayb ka yihiin shaybaadhlayaasha Somaliland. waxaana uu socon doonaa muddo 6 maalmood ah iyadoo lagu falanqayn doono tayeynta iyo kor u qaadidda shaybaadhada kala duwan. agaasimaha ururka Somla Muxyiddiin Axmed Jibriil ayaa sharaxaya ujeedada kulankani, waxaana uu yidhi: waxaan maanta halkan u wada joognaa tababar ku saabsan marka kor u qaadista ama tayeynta aqoonta shaybaadhka oo uu soo qabanqaabiyey ururka shaybaadhada Somaliland ama Somaliland Medical Laboratory Association oo dhammaantiin aad xubno ka tihiin oo aynu wada ogsoonahay, islamarkaana ay naga taageertay hay-adda TED oo runtii baartinana nala ah. tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 6 maalmood ah, Sabtida ilaa Khamiista. ugu nimid waa tababar loogu talagalay in qofku xirfadiisa ku joogteeyo islamarkaana uu ku horumari karo aqoontiisii. waxa weyn hore u qabanqaabinay
ee tababar ama CBD training lagu qabtay ee Hargeysa lagu qabtay oo ay noo qabanay ee Togdheer ee Saaxil iyo Awdal ay noo qabanay ee maantana tababarkan waxaan isugu nimid oo waxa weyn halkan ku joogna waa Maroodi Jeex iyo Sool iyo Sanaag xubna iyaguna ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyay tababarada noocan oo kale ah ee lagu tayeenayo sheybaadhada oo ku tilmaamay mid muhiim ah insha Allah waxaan rajaynayaa muddada gaaban ee la idinku yeelay halkan wax ku barataan inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan oo aad dadka kula noqotaan wax ilaafaya aadna ugu dadaashaan kulankan ayaa ah wajigii labaad ee lagu qabto dalka iyadoo kan kii horeeyay lagu qabtay magaalada madaxda Soomaaliland ee Hargeysa kuwaas ay ka faa'iideysteen gobolada Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Boorama isla markaana guul laga gaaray waxa uu saaq Faar Cabdullaahi TV-ga Qaranka Soomaaliland buro akhyaarta sharafta qiimaha mudan ee daawareysay TV-ga Qaranka waxa intaas ku eeg warbixii dalka gudhihiisa iyo dibadiisa aan idinka haynay tan iyo intaan isku arki doono wararka iyo wararka lamida saacadaha soo socda hadii Allaah wada weyn la weeyahdo waxaanu dhamaantayo dhamaantii ku dhaafayna السلام عليكم ورحمة الله وبركاته